kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada mar kale barnaamijkii qubanaha V O A oo isu wada jiray idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta iyo anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga qodobada toddobaadkan aanu idinku haynana waxaa ka mid ah waxaa toddobaadkan dunida laga xusayaa maalinta qaxootiga adduunka haddaba waa sidee xaaladda qaxootiga soomaalida ee ku nool xeryaha dalalka dariska iyo magaalooyinkaba warbixinna ayaanu idinkaga haynaa dhalinyaro soomaali ah oo ku nool dalalka yurub oo soo saaray filim ay uga hadlayaan faraqa dhinaca dhaqanka ah ee u dhexeeya waalidkii soomaaliya ka soo qaxay iyo caruurtooda qurbaha ku dhalatay isbeddelka cimilada oo ka mid a sababaha ugu waaweyn ee qaxootinimada sababa ayaa saameyn daran ku haya beeralayda bunka soo saarta xilli dhibaatada isbeddelka cimilada uu muran dhinaca siyaasadda ahi ka taagan yahay gudaha dalkan maraykanka qodobadaas ayaad ku daawan doontaan iyo kuwo kaleba qubanaha v o eda ee toddobaadkan waalidiinta qaxootiga soomaalida ee ku nool dalka kenya gaar ahaana magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ayaa ka walaacsan mustaqbalka dhanka sharciga ee caruurtooda maadaama dalkoodii soomaaliyana ay ka soo qaxeen kenyana ay u diiday sharcigeeda cismaan jaylaani aawo waxa uu ka mid yahay waalidiinta qaxootiga soomaalida ee 20-kii sane ee lasoo dhaafay ku noolaa dalka kenya wuxuu v o eda u sheegay in 9 caruura oo ugu dhashay dalka kenya loo diiday in la siiyo xuquuqda sharciga dhalashada ee kenya qadar xareed oo la kulmay qoyska cismaan jaylaani ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada nairobi cismaan jaylaani aawow waxa uu dalkiisii soomaaliya uu ka soo qaxay sannadkii 1993 xilligaasoo uu ka mid ahaa kumanaan muwaadiniin soomaaliyeed oo naftooda kala cararayay xaaladdii jahawareerka ahayd ee xilligaasi ka taagnayd caasimadda muqdisho waxa uu ahaa 18 sano jir xilligaasi uun ka qalanjibiyey dugsiga sare islamarkaana maanka ku hayay inuu bilaabo nolol aan ahayn midda qaxootinimo ee uu hadda ku ilmo dhalay jaylaani oo isagoo keligiisa qaxootinimo ku soo galay dalka kenya hadda waa aabbaha 9 caruur ah hase yeeshee jaylaani iyo qoyskiisa oo rajo uun ka qabay inay dib u dejin ka helaan dalka maraykanka ayaa waxaa loo sheegay inaysan ku guulaysanin imtixaankii dib u dejinta lagu siin lahaa muddo waxaan sii joogno aan dacwoono aan dacwoono aan dacwoono imtixaan kalaa lanagu celiyey approval baastaana lana siiyey waxaan sugnaba sugnaba haddana denial ayayna siiyeen dhicitaan ah waa dhacdeen ah marka laga soo tago daruufaha dhanka nolosha ee haysta qaxootiga soomaaliyeed waxaa sidoo kale jirta caqabado qaxootiga soomaalida ee ku nool dalka kenya ka haysta dhanka qaadashada sharciga iyo dhaqdhaqaaqa dhanka safarka oo qaxootiga soomaalida ku haysta gudaha dalka kenya cismaan jaylaani oo 9 caruur ah ku dhalay dalka kenya waxa uu weli ka walaacsan yahay xuquuq la'aanta caruurtiisa ku haysata dalka kenya sababtoo ah ma haystaan identity oo citizenship oo kenyan ma haystaan kenyana way ku dhasheen wayna haystaan marka sharciga kenya muddo badan ayaan weydiiyey arrimahaas aan la soo shaqeeyey waxay dhaheen mar haddii aabbaha iyo hooyada ay yihiin qaxooti cunugaas hadduu kenya ku dhasho baa certificate xataa hadduu haysto yacni weli wuxuu ahaanayaa qoyskiisa waxa ay yihiin buu asna ahaanaa qaxootiga soomaalida ee ku nool dalka kenya ayaa ka qayb qaata adeegyada horumarinta arrimaha bulshada dhaqaalaha iyo xitaa amniga oo ay mararka qaar kala shaqeeyaan laamaha ammaanka hase yeeshee dowladda kenya ayaa qaxootiga u aragta inay dhib ku hayaan shaqadeeda gaarka waa c h w waa community health worker health markaan ka shaqeynayna qaxooti keliya uma shaqeynay xataa kenyaankaan u shaqeynaa waayo mabda'a oo ku dhisan yahay caafimaadka waa non discriminatory yacni xaqiraad ma lahan kala soocidna ma lahan yacni hadduu kenyaan yahay hadduu madow yahay hadduu caddaan yahay hadduu yahay dumar hadduu yahay ilmo waa equality arrimaha caafimaadka aan u shaqeynaa waan caawinaa kenyaanka waan la shaqeynaa dhinaca gender based violence rabshadaha qoyska ama jinsiga dhibaatooyinka la soo gudboonaada waxbaan ka qabanaa waan ka shaqeynaa waxaan ka shaqeynaa weliba oo aad wax uga qabanaa dadka oo victims of human trafficking dadka oo yacni inta lasoo qafaasho meele lagu xareeyo shaqaa la idiin siinaa oo qaab gumaysi camal loola dhaqmo waxbaan ka qabanaa
qaxooti badan oo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay Cusmaan Jeelani waxay mar un ku haminayaan inay dib ugu laabtaan dalkoodii hooyo hase yeeshee xaaladaha dhanka amniga iyo hubkii oo wali dadka rayidka ah gacanta ugu jira ayaa qaxootiga Soomaalida ku qasbay inay dalkooda dibadiisa qaxooti ku sii ahaadaan aniga aan kula hadlay waxaan jeclahay wadankayga inaan ku laabto inaan meelahay aan ku soo koray iskuulaadkii aan dhigin jiray meelahay aan ku soo barbaaray meelahay aan ku soo ciyaari jiray inaan ku noolaado aan soo arkaa u dalxiistay waan jeclahay laakiin nolosha ima siinayso waay wili xaaladda wadanka amniga wili yaani ma degana dawladdu oo yaani oo wada kontroloosho wadanka ma haysano Khadar Maxamuud Xareed qubanaha VOA Nairobi qaar kamid ah haweenka ku nool magaalada Borama oo ka shaqeysan jiray badartumowga ayaa xilligan waxa ay u arkaan in hawshaasi aanay jirin xirfadan ayaa waxay u muuqataa mid si dabar go'aysa isla magaaladaas ayaa waxa laga hirgeliyay warshad qabanaysa hawsha ay haweenkani horay u qaban jireen Haashim Sheikh Umar Good ayaa warbixinta nooga soo diray Borama Haweenkan waa qaar ku xoogsada xirfad dhaqameed la xidhiidha galka saarista iyo ridda qamidhaha beeraha ka soo go'a. Waxaana ugu shaqeystaan si ay nolol maalmeed uga helaan kiishka badarka ah ee 10 kilogram. Waxay khidmad ahaan uga qaataan $10. Inta maxaa $10 laga siiyaa? Kiishka. Markaad kiish tuntaa? Haa. Markaad maxaa tuntaa? Arabiqida? Arabiqida? Ee? Haruurka. Waalii wixii? Sarreenka. Sarreenka. Maantii mise jawaab baad tuntaa? Maantii ka sameynayaa, waan karinayaa, waan gilgilinayaa. Budad iyo jiriid aan kala saarayaa, waan goolabayaa. Arabiqi weeyaan waa caday. Haddaba qaar ka mid ah dhalinyarada waxbaratay ayaa iyaguna dhankooda ka fikiray habka fudud kana wax soo saar badan. Habkaasi soo jireenka ahaa waxaanay aasaaseen warshad kooban oo midhaha si daqiiqisa soo saarta raashin diyaarsan oo midhaha dalagyada dalka ka soo go'a maalinkii markaa waxaan ka soo saarnaa milix oo kale hal tan baan soo saarnaa budulka oo kale laba tan baan soo saarnaa shuurada oo kale tan oo wax yar dhiman baan soo saarnaa oo shuurada wax weeyadu inta badan waa isticmaalkeedu aad buu kooban yahay mushaalida iyadoo waxaan soo saarnaa 20 maadaama caruurtu ay aad iyo aad xagga isticmaalka waayo mushaalidu xataa waxa weeye waa sheyga ugu nafaqo badan oo digir baa ku jirta warshadan beexaan ee soo saarista midhaha beeraha oo moorkareysan ayaa badeecadaha gaarsiisa meheradaha ka ganacsada raashinka ee ku yaalla magaalada Borama warshadan ay tamiyada soo saarto oo budulka iyo ay tamiyo fara badan oo watan iyo ay kamid yihiin sidoo kalena haweenka ka ganacsada midhaha beeraha ka soo baxa ayaa warshadani ka gada raashinada wadaniga ah ay ka soo gataan beerleyda waxaan ka iibiyaa garow arabixi sarreen qabadi heed waxaan ka iibiyaa iyo misr Haashim Sheikh Umar Good qoganaha VOA Soomaali badan ayaa u qaxay wadamada reer galbeedka inkastoo ay muuqato in qolyahani ay ka ayaan badan yihiin kuwa wali ku jira xiriyaha Afrika ku yaala haddana waxaa muuqata in waalidka Soomaaliya ka yimid iyo caruurtooda ku dhalatay amaba ku kortay wadamadaasi uu u dhaxeeyo farq weyn oo dhinaca dhaqanka ah iyagoo arintaasina ka duulaya ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool Yurub waxay soo bandhigeen film cusub oo loogu magac daray Isfahan filmkan ayaa gudbinaya fariin ah in bulshadu ay isfahmaan gaar ahaan waalidka ku soo koray Soomaaliya iyo caruurtooda ku dhalatay amaba ku barbaartay dalalka dibadda ama reer galbeedka si xal loogu helo mashaakilka qoysaska iyo bulshada Soomaaliyeed ee qurbaha Ridwaan Haaji Cabdiweli ayaa warbixinta nooga soo diray London waa filin cusub oo loogu magac daray Isfahan waxana intiisa badan jilaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool amaba ku kortay magaalooyin ku yaala dalalka Sweden iyo Holland dhawaana waxaa lagu soo bandhigi doonaa magaalada tan London
فيلم كان وحا وقدبين يا فرين اه إن بلشدو أيس فهمان غارهانا إن والد كاكوسو كوري صوماليا إي عرورتو دا كودالاتي دلالك قربها لوغباهن يهي إني وضهدلان سي استولاب فهمان هور مارينتا نولوشو دا ميلك أنا إيكيني قف كلمو جينيست عيد كلمو تراتيشانيست أباها مالت نكاحة مالت نكاحة أباها اللواعة مفهن توي soo saaraha filimka Cabdi Naasir Cirro ayaan weydiiyay in uu faahfaahiyo ujeedada laga leeyahay filimkan cusub markii ugu horeysay fariinta waxa la soo gudbin jiray gabayo qofku markuu rabo inuu message ama fariin u gudbiyo bulshooyin Soomaaliyeed waxa la isticmaal jiray gabayo marka hadda ujeedka filimka uu sameeyay ayaa wuxuu yahay fariin inaan ku gudbino fariintaas oo ah in ay jirto isfahan la'aan aad u weyn bulshadeena dhex ee ka dhex jirto marka si isfahanka loo helo waa in la helo dad wixii jilaya isfahan la'aanta oo dhacaysa iyo iyadoo xal laga helayo qof kamida karakterada gabar ayaa kamida gabadha fahan la yiraahdo iyadii oo ay ku adag tahay inay bulshadii ama asxaabteedii ay isfahmaan oo soo xalisay dhalinyaradeedii iyo dadkeedii iyo nolosheedii magaalada ay xal u heshay ayaa dhibaato ka qabsanaysa iyo isfahan la'aan hooyadeed iyo aabaheed iyo gurigeedii marka taasna xalkeedii ayaa ku jira filimka filimka waxa uu soo bandhigayaa sidoo kale mararka qaarkood isfaham darrada ka dhex dhacda dhalinyarada iyo waalidka marka laga hadlayo guurka iyadoo inta badanna ay isfahmaan hadii ay ka wada hadlaan wuxuu ka hadlayaa oo ku jira oo qayb weyn ka qaadanaya dhalinyaro aad u fara badan ilaa 30 gaaraya oo sidii dhalinyarada isku fahmi lahaayeen ama han noqoto laba qof oo saaxiibo ama haba noqoto laba qof oo wax ka dhaxeeyaan si isku fahmi lahaayeen iyo isfahan la'aanta iman karta sida looga bixi karo inuu yahay wada hadal waxaa kaloo ku jira qaybta dadka waaweyn oo waaridiinta isfahan la'aan ayaa ka dhex jirta iyaga iyo caruurtii qurbaha joogtay marka filinkan waxa uu isu keenayaa dadkii waaweynaa iyo dadkii yaraa ee qurbaha dhaqankiisa qaatay marka waa wax isku xiraya dhaqankeenii hore iyo dhalinyarada halkan ku kortay ee ku qasbanaatay inay dhaqamada wadamada reer galbeedka ka jira ee ku dhaqmaan filinkan cusub oo si xirfadeysan loo duubay waxa fariimaha uu dirayo ugu muhiimsan in waalidka iyo caruurtuba ay xal u heli karaan khilaafaadka ka dhasha arrimaha guurka iyo guud ahaan nolosha dalalka qurbaha Ridwaan Xaaji Cabdiwali VOA London marka laga soo tago colaadaha isbeddelka cimiladu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha qaxootinimada sababa gudaha Mareykanka marka dhinaca siyaasadda laga hadlayo muran badan ayaa ka taagan saameynta isbeddelka cimilada laakiin marka in isbeddelka cimiladu uu yahay xaqiiqad jirta iyo in kale aad weydiiso beeraleyda meel kasta oo ay dunida kaga sugan yihiin waxa ay ku sheegayaan in taasi aanay doodi ka taagnayn in badan oo kamid ah dadka bunka beera ayaa walaac xoogan waxa ay ka qabaan saameynta uu wax soo saarkooda ku yeelanayo isbeddelka cimilada warbixintan waxa ay noo diyaariyay Kevin Enox waxaana soo jeedinaya Maxamed Cabdi Xasan dadka adduunyadu waxay ku tiirsan yihiin kafeega ama baqaxwaha aroortii arintaasna waxay ka muuqatay shir caalami ah oo sanadkii hore ka dhacay magaalada Berlin halka wax ee dadka qaxwaha beera ay ka siman yihiin ayaa ah in isbeddelka cimiladu uu ku khasbayo inay bedelaan sida ay wax u beertaan iyadoo cimilada kulul ay khatar ku hayso dhulka qaxwaha laga beero isbeddelkaas cimilada waxaa kale oo uu kaalin ka geystaa in cudurradu ay faafaan waxaa yimid noocyo cusub oo cudurro ah kuwaasi oo adkaysi badan biyahana dhammeeya iyadoo kafeega uu yahay geed biyo badan u baahan cimilada kululaanaysa dhammaanteed uma wada xumo beeralayda laakiin biyo yarida ayaa dhibaato keenaysa haa isbeddelka cimiladu waa wax jira annagu dhul sare ayaan qaxwaha ku beeran jirnay hase yeeshee marka roobka laga hadlayo biyo ku filan ma helno haddii aan suuq fiican oo qiimo fiican la helno beeralayda waxaan siin karnaa qalabka waraabka si waxyeelada isbeddelka cimilada loo yareeyo dhinaca kale beeralayda ayaa isku dayaya inay fahmaan jawiga isbedbedelaya oo la imanaya cimilada isbeddelaysa
beeralaydii hore iyo dadka waaweyni waxa ay yiraahdaan in markii hore cimiladu la saadaalin karay, xagaagu wuxuu iman jiray xagaaga. Waana marka beeraha la goosto. Xilli roobaadku waa marka uu abuurku soo baxayo. Haddase waa inaad isla beddeshaa hawada isbeddelaysa. Sidaas oo ay tahay, baahida loo qabo qaxwo xaraaradda la iskaga jabiyo weli waa 8, iyadoo maalin walba la cabo wax ka badan 2.2 bilyan oo koob. intaasna waxaanu ku joojinaynaa daawadayaal barnaamijkeena qubanaha toddobaadkan oo ay si wada jira idinla socodsiinayeen anigoo ah Ridwaan Xaaji oo London jooga, iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Intaan dib dambe u kulmi doono toddobaadka dambe, waxaanu idinku dhaafaynaa nabadgelyo.